guul nololeed oo geedi dheer loo soo maray ayaa u bidhaantay dadka ku nool hareeraha Barbilowga ilaa iyo dhamaadka wadadan oo ah mid isku xirta gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda. Ku dhawaad 3 sano oo ay ka caaganeed wadadan isticmaalka noocyada kala duwan ee gaadiidka, hadda waa ay soo afjarantay arintaasi. Waxaa bilowday ganacsi baaxad weyn oo bilay bilicda iyo haybada deegaano badan oo ay deegaansadeen dadka ku nool halkan. Haweeneydan oo aan ugu magac darnay Faaduma, kadib markii ay diiday bidhaan arageeda in aan la wadaagno bulshada sababo iyada u gaar ah, balse inoo ogolaatay in codkeeda aanu baahino, ayaanu wax ka weydiinay ganacsiga hagaagsan ee halkan ka taaba qaaday iminka. Suuqa horta marba si waaya, macnaha horta marna waa la helaa marna waa la waayaa, oo macnaha micnihii aan ku ogaa jirnay wuu yahay, laakiin waxaa noo fududaatay wadada, oo macnaha marka hore dhib aan ku qabi jirnay oo dayn ilaa mari jirnay, iga dabgeeya soo mari jirnay meel oo waxaan tegi jirnay oo isgooyska tabeelaha ah, meesha alaabta ka soo rari jirnay. Hadda alxamdulilah, soo tabeelaha bakaaro nooga soo qaada gudaha Blacksi, wuxuu nagu dejiyaa laamiga annagii alaabteena badnaa, hadda alaha laamiga basaa noo dhexeeya, marka alahaasay noogu fududaatay. Laakiin macnaha 190 anaga waxaan jecelnahay hadda markii laamigu noo fududa xoogaaniyaan yeeshanay, oo macnaha ganacsigii waxaan leenahay macnaha alaabta qaadato hore ka geyn kartaa, oo laba baabuur gaari gacan iyo waxaas ma gelaysid, intaasa horta ugu fududaanay. Laakiin hadda bulshadu xoogaa waa badatay, laamigan haddaa cid loo ahaa lab lagoolay mari jirtay iyo bajaaj iyo caasi halhal oo lacag la soo baxa, laakiin hadda cid kastaa u furan tahay waa la wada maa noloshaan soo marnay. Markii hore lacagta qaali ahaa jirtay, markaan xoogaa soo adeegano kursi dhan markaa kiraysto waxaa lagu leeyahay lacag $3 $4 bixi, haddana waxaa laga yaabaa kursi dhan markaa soo kiraysto 3 qofood ah $1 inuu kaaga baxa, iyo adigoo markaas adiga nus dollar ama 8 ku noqoto adi macnaha laba laab hal laabaa naga dhacay. Markay $3 afar ahayd hal iyo bar ilaa labaan bixinaa, laakiin annaga dad waxaa waa bacayn la isaga soo qaadanay, wax weyn hadda lasoo raro soo qaadana ma laha, qof laba bac 3 bac wixii gacanta ku soo qaadi karto aa iska soo qaadanaa. Laakiin qiimaha sida 190 maasha allah habeenkii waxaan ku bixi jiray 10,000, hadda 6,000 7,000 aa naga la qaataa ilaa iyo daalo. Neecaw udgoon nolol sarreysa oo aan saxar lahayn, nashaad iyo firfircooni ayay ku naaloonayaan dadka halkan ku dhaqan. Furitaanka wadadan ayaa sidoo kale fursad u noqotay dadka reer Tabareedka ah ee muddada dheer deegaansanayay dhulka ku teedsan wadadan, kuwaasi oo waqti iyo qarash badan oo aysan u taagaynin uga bixi jiray xilligii wadadan ay xirneed. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ee halkan ku nool ugu yaraan 12 sano. Intii laamiga uu xirnaa meeshu waxay ahayd meel bahdilan, xataa gawaarida ka shaqeynaysa waxay u badnaayeen laba lugoodleyda bahasha keliya u shaqeynaysay, ganacsatigu aad u yaraa, dhaqaalaha hoos aad buu u hooseeyey. Maanta waxaa la arkay waji cusub, ganacsi cusub, nidaam toosan oo fiican, taasoo ugu wacan tahay waddada oo la furay, caasiyaasha baabuurta waaweyn, gawaarida waaweyn oo gobollada ka imaadaan kulli dhammaantood heer waxaa soo kobcay. Ganacsatadii yaryareed ee luuqyada ku jirta inay isdhexgalaan oo si weyn ay ganacsigooda kor ay ugu qaadaan, maalinba maalinta kasii dambeysana way sii kordhaysaa ganacsigooda. Oo kii markii hore meel ciriiri ku jiray waxbaa u bilowday oo wuxuu arkayaa fafaalo ganacsi oo horumar leh inuu tallaabo hor u sii qaado, hamigoodana aad buu u sareeyaa. Raaci jirnay 3 baabuur 4 baabuur ama mootlo, tan laba lugaadleydu haddii qofka uu fudud yahay hataa laba meel ama 3 meel ama 3 isbaaro uu ka gudbi jiray, haddii meel alle meeshoro magaalada Muqdisho uu ku tegi karaa isagoon 2 baabuur raacin 3 baabuur raacin, ugu yaraan lacagtii weliba oo transportigii badnaa ka bixi jiray oo aada u yaraato, lacag yar oo hadda raqiisa uu ku raacayaa. Injineer Cabdinaasir waa xeeldheer xog badan ka haya faa'iidooyinka ay leeyihiin wadooyinka sida hagaagsan loo hirgeliyo si bulshada wax badan ay uga ogaato muhiimka ay tahay ilaalinta wadada. Ayaanu wax ka weydiinay waxa ay soo kordhinayso wadadan dheer ee isku xireysa Muqdisho Afgooye ee dhismaheeda la hirgeliyey. Weynida ay weynaanayaan magaalooyinka marka laga hadlayo, waxaad number 1 u ah wadada, number 1 u ah oo tusaale ahaan oo kale waxaad jiri kartaa haddii aad meel wada la mariyo, waxa markaaba fududaanaysa inay markiiba meeshiiba magaalowdo oo dad soo degaan. Markaas waxay wadada kor u qaadaysaa, waa mid oo waa dhaqaalihiiba kor u qaadaysaa, marna
population kaliftigiisi aanay aya ku fiday oo tusaale ahaan oo kale meesho hadii laba qolo qofka binaadanka markuu nool yahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa kamida wadadii ba kamida qofka hadii wada haysto electric iyo water keenay oo haysto biyihi iyo korontada inay haysto waa ku noolaan kara marka meeshii laakiin waxa number 1 ah wadada number 1 wa dareemaysaan oo awal markii intaanan wadada la dhisin oo kale waa dareen sanadeen inuu isku socodku waa yara waxa kale oo yara ma taqaana laftigeeda deegaanaynta la deg lahaa meesha yaraan marka waxaan rajaynayaa in maalin dhow de waxa weeye afku iyo sida hadda u dhowdahayba in xaafad muqdisho kamid ay noqon karto iftiin iyo waa cusub oo u soo bidhaamay ayay u noqotay dadka halkan ku nool dib u bilaabashada isticmaalka wadadan oo muddo dheer ka caaganayd isticmaalka dadka iyo gaadiidka waxaana baraara ay u noqotay bulshada halkan ku nool isla markaasina waxa ay dib u bilaabeen ganacsiyo iminka ka hana qaaday halkan wejigii koowaad ee wadadan ayaa lasoo gebagabeeyey halka uu dhiman yahay wejiga labaad ee wadadan marka oo dib xariga looga jari doono xasan kaafi xaaji maxamed shabeella tv bartamaha wadada isku xirta muqdisho iyo afgooye si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta